خيارت شرفت له اكل الدوان ووضع مضح وفي اي بي سدو شيء جراتكو وحمك السلام يا سلامة السلام كا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلامة السلام كبعدي واجب الجبدي هذا الكدي انتي سين محر كلا هيد يو تشددي سوى الله وضع الله مكانه ورقد مو الدعاء الله وبركة يا مولانا عبد الرحمن كنتي wax badan buu ku soo kordhiyay ee gobolka waxaan idaanagu dhowr group maad bixisid halkii guri biladi iyo meel kale tirto cafe maxay ahayd supermarket ah oo yara dhinacan ka sii jeeda halkan waa ganacsiga saddexaad oo ka furo marka runtii mar walba oo ganacsi furaba waxaan idaahdaa waa meeshii biyo kama dhibcaankii buu abaaray tanina in badan baan u malaynayaa majlisyada shaaha lagu cabo iyo meelaha wax lagu cunaba in la isweydiiyo meel noocan oo kale ah oo la fadhiisto in magaaladu ay yeelato oo dadka khiyaarta ah dadka martida ah dadka deeday doonaan dan leh ay isugu yimaadaan runtii uu asiibay ilaahay maaragtay ha u barakeeyo baan leenahay hantida uu geliyeyna ilaahay maaragtay ribxa ka siiyo runtii si geesinimo leh waa bahasha ganacsiguna waa geesinimo dad bahasha shindada ku haysid ama koonka iskaga dad bana koonka xataa u aaminin baan malay baashana dhulka la gashaday wax soo saartay ku fiican tahay waana barakeysan yahay ganacsigu iyo nabiga uu duceeyay calayhi salaatu wasalaam oo qofka ganacsiga had iyo jeer ganacsigu wax barakeysan runtii dee sida la sheegay magaalada waxay daliil u tahay waxyaabaha horumarka ay soo kordhaya maaha dee magaaladu inay tuulahada ka soo kortay waa magaalo qadiima weligeed tirtay xoga laami la-aanta iyo gaadhiwaaga ayaa dib u dhac ku keenay dowladuhu weligood way ka fogaayeen laakiin haddana waxaan filayaa sababaha keenay in lagu soo dhiirado oo hor maaratay ganacsi hantida la gashado ko wax kaa amniga haddii aanay meesha amni ahayn cidina kuma soo maaratay dhiirateen hantiis kama geliseen qofku wuxuu sahmayaa meesha hantida gelinayo inaan dee cidina ka dhacaynin oo wixiisaa si xornimo la ugu shaqaysanayo qodobka labaadna waxaan filayaa wadada madaxweynihii khayrka qabay ee hadda meesha ka tegey axmed maxamed maxamuud siilaanyo wadada uu inoo maaragtay dee gobolka soo ilaa burco isku xidhay inay yaro horumarka soo jiidanayso oo ay qayb ka tahay waxaan rajaynaynaa madaxweynaha cusubna waan hubnaa rajayn maynu waa hubnaa insha allah inuu isaguna ilaa badhan isku xidhi doono oo halkan ay center noqon doonto ayrgaabo bari iyo galbeedba laga soo aadi doono waayo markaad magaalooyinka tagtid waxaa dadku ku sheekaystaan inay tahay meel dalxiis oo qof waliba uu ku soo hameeyo inuu yimaado laakiin wadooyinkaas dhaadheer oo xunxun un maaragtay ay dadku kaga gaban jireen laakiin hadda wadooyinkii inoo hagaageen insha allahu tacaala populationkeeduna uu siyaadayo korayo runtii markaa in waan hubaa dhiiranaanta iyo geesinimada uu sameeyey cabdiraxmaan soomaalidu say u baqayso ganacsiga lacagta meesha maaratay uga ilaalinayso ayaa qof meel furtaa maalintaasay iska daba timaadaa oo maalin dhow aynu arkaynaa intaasoo hool iyo intaasoo meelo hudheelaho noocan oo kale oo la furay insha allahu tacaala waa hormuud in la jeexobay u baahan tahay oo qofka soo dhiirada marka u horeysa laakiin wallahi meesha waa siraadan tahay anagaan meel lamida furo maalin dhow ay ka dhacaysaa hurdadii baa inoo hadhay tilo waaweyn oo hurdaa in laynoo dhiso oo maaragtay iyaguna aan ogahay qaarna inay shidka kusoo jiraan qaarna ay bilaaban yihiin marka waxaan ku khatimayaa runtii hadalku waa intii la yidhi ilaahay ha u barakeeyo isaga iyo ganacsatada kaleba ee maal gashanaysa dhulkooda waana dhiiri gelinaya waxaan leeyahay dee diyaas barkeliya lacag ma haystee halkani bay usoo shaqo tagaane waxaan leeyahay dadka lacagta haysta ee dalkooda lacagta xalaashaa ka helay kalluunka uu sheegayay taliyaha ciidanka badda iyo xabkihii oo gobolkeennu dee uu magac ku leeyahay dad qaniya baynu nahay runtii haddaynu dhulkeenna maaragtay ee ka shaqaysanno xoolihii waxaan leenahay gashada hantida dhulka oo maaragtay dhulka magaalooyinka ku qurxista hudheeladhista waxyaaba kale hindisa maxaa ka banaan dhaha lacagta geliyaha iska haynine wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh